annaguna meel aad joogto ma aanan karaneen. Hase yeeshee buraale dareen in kalgacal ka dhaxeeyo warfaa iyo dhool in badan ayuu arkay iyaga oo wada hadlaya, iyaga oo xoolaha meel wada daajinaya, iyaga oo wada aroorinaya, iyaga oo cayaarka wada boodaya, iyagoo isu heesaya. Marka wuxuu lahaa, waa dhici kartaa in warfaa iyo dhool ay isu boholyoobeen oo ay rabaan inay reer samaystaan. Hase ahaatee, haddii uu warsame soo fadhiistay oo uu yidhi gabaati baan bixinayaa, wuxuu ahaa buraale nin aragti dheer. Waxaa la yidhi waayeel korkiisu waa wada indho, ma jeclaysan inuu xoolo ku bedesho inantiisa dhool. Wuxuu ahaa nin isaguba xoolo badan oo eebbe wax siiyey. Wuxuu jeclaan lahaa cidda iyadu ay doonayso in ay guursato, inuu isagu u doono iska daayo in cid kale ay u soo aragto ma aanu rabin. Wuxuu rabay cidda iyadu ay doonayso in uu u dhiso. Hase ahaatee, waxaa jiray dhaqan ah ninka xoolaha leh in uu inanta hadduu soo doono la siiyo. Ninka xoolaha lehna waa ninkii tunta ku xidhay ee warsame. Ninka kale isagu xoolaha uu ugu dhowe waa kuwa aabbihii, oo isaguna aan ahayn nin deeqsiya. Hase yeeshee, haddii ay dhool doonayso, buraale uma diidayo, xoolana kuma xidhayo. Dhool baase aan taa ogeyn oo iyadii aabbaheed aanay ka wada hadlin. Waxay markaa markii ay maqashay in warsame soo doonay, arrintaba bayr bay kale ka yeelatay. Waxay markaa la socodsiisay ninka la yidhaahdo Warfaa. Waxaase ka soo dhex galay geedka ay ka soo dhacday, jabniin ma noqon ee waxay noqotay burkacasho. Wax yar kadibba way iska ladnaatay. Waxay ahayd qof gaari ah oo gurigooda uu aqalkooda uu yahay ka ugu weyn beesha. Waxa uu ka samaysan yahayna iyadaa samaysay, hadday kaba tahay iyo hadday tahay cawslab, cawska harada ka samaysan oo nooc walba leh, toddobaale leh, sideedle, sagaalle, jeer, waxaasoo dhan. Waxaas wuu la socdaa Warfaa meel kasta oo ay joogto. Uu baar ilaashan jiray, ma uu ogolayn warsame inuu agteeda soo maro. Hase ahaatee, agteedaba ma soo marayo, ee wuxuu isku halleynayaa aabbaheed oo uu xoolo doonayo inuu siiyo. Arrintii markii ay kama dambayn noqotay oo warsame u soo fadhiistay in la siiyo dhool, ayuu yidhi waxaan keenayaa kabaati. Markaasuu buraale yidhi bal u kaadi, iyada ayaan la hadlayaaye. Markuu la hadlay ayuu dhool iyadoo xishoonaysa oo aabbaheed indhaha uga hoos uga rogaysa oo aan doonayn arrintaa inay kala hadasho, ayay waxay ku tiri aniga iyo caruurta warsame way isku dhowdhownahay gadaha. Anigu waxaan rabaa cid aanu isku filnahay ama aan wax badan iyo weynayn. Markaasuu buraale yidhi, isagoo gartay inay u jeedo Warfaa, ayuu yidhi arrintaasi ma kaa go'aanbaa? Markaasay tiri haa. Markaasuu yidhi dee waxay ila tahay in uu aabbihii u sheego Warfaa.
oo ay markaa aabihii uu ku soo dooro ilaa warfaa isagoo xoolo ma laha ah yaradka iyo gabaatiga intaba waxaa bixin lahaa waa aabihii inkastoo uu yahay nin gacan adag hase ahaatee anigu xoolo kuma dhaafsanayo ee noloshaada ayaa igala fiican dabadeed waxay u sheegtay in warfaa uu aabihii la hadlo oo laga soo aabihii geedi oo la soo doono warfaa aabihii ayuu u sheegay inuu u doono inanta wuxuu ku yidhi anigu inanta kuuma doonayo oo gabaati iyo yarad in laygu xidho ma rabo oo aan geel badan bixiyo geela kan sidaan ku tacbay ilaah baa og markii uu ka dhintay aabbahay wuxuu ahaa 25 maantana waad aragtaa anigaa ku soo tacay haddaan marba yarad ka bixinayo intaa ma u noqdeen warfaa aad buu arrintaa uga xumaaday wuxuu yidhi oo anigu aabbe miyaanan ku soo tacbin maanta iyo maalintan dabka beeday sownigii geela raacayay sownigii xirinayay sownigii daran geynayay sownigii carrada iyo cusbada siinayay sownigii marka ay jiilaalka tahay meesha cawska leh aan miri jiray sownigii dirgaha u qaadi jiray sownigii mari jiray toli jiray sownigii maanta iyo maalintii aan raad dhaqaajiyey ku foognaa sowtii halkii aan hooyaday la joogi lahaa geelaas uun aan la socday oo ay hashu noqotay hooyaday sownigii ugu heesay geele intuu habar baas oo habaar badan hooye leeyahay hooye waa hale hooga ma og yahay sowniga mooday si aan geela ula socday inay hashu tahay hooyaday halkay hooyaday ka ahayd hooyaday marka ma geelii bahalku 100 jeer iqaadan gaadhay ee aan intaasoo jeer sigtay makii biyaha aan ka waraabinayo aan ku biirooday ee ku dhiman gaadhay makii colka aan doonayay inuu dhaco aan ka dhicinayay leegu dili gaadhay makaasaad leedahay ma istaahishid inaad ka guursato oo yarad ka bixiso iyo gabaati waa yahay sidaa haddaad tiri oo aad doonayso inaan dhool la baxo dhool waxaa dhalay nin waxgarada nin aan sidaada xoolaha aan u wato iyo isagu ay maxay hayto sidaa aad adigu xoolaha u haysato u haysan dhool waxaa dhalay nin dhool ay kala weyn tahay xoolaha uu haysto oo dhan waxaa dhalay nimaan xoolahaaga u baahnayn nimaan waxba kugu xidheen haddaad ii weydiiso xoolaba kuguma xidhayo geedi dhaar buu ka jalaqsiiyey wuxuu yidhi kuuma doonayo haddaad doonayso la bax dhool warfaa wuxuu yidhi dhool lama baxayo aabbaheed ayaan weydiisanayaa dabadeedna wuxuu intuu guntiga dhiisha iskaga dhigay warfaa ayuu u tegay buraale oo wuxuu yidhi waxaan doonayaa gabadha dhoola inaad adeer isiiso wuxuu yidhi buraale ma wada hadasheen dhool ma isku afkarateen arrintaa wuxuu yidhi dhool iyaduna way ogoshahay aniguna waa u bahuliyoobay meel aan u galo ayaan waayey
labada yadu waa israbna adiga ayay kugu xiran tahay inaad iskaaya siiso haddii aad lool waayo naa kale weligay iyo waqay naayaa ma odhanayo mid la quruxay ma jirto mid la fila oo ka caqli badani ma jirto mid ka karti badani ma jirto mid ka gaaraysani ma jirto haddaan iyada waayo naa kale naayaa ma odhanayo sidaydaba ee adeer igu dar aniga dumar kale xaggayga ma jiro aan iyada ahayn wuxuu yidhi iyadu sidaa ma ku aragtaa wuxuu yidhi haddii aanay ii arkin markii ay dhaawacantay ee geed ka soo dhacday ma ogolaateen inaan soo qaado haddii aanay igu kalsoonayn aniga iyo iyadu in badan baanu sheekaysanay in badan baanu ka wada hadalay sheeda iyadoo geed ku wareegaalaysanaysa aniguna aan taagnahay marka aan keliya oo jidhkaygu istaabtay waa marka ay murkocatay ee aan soo qaaday anigu aaya fog baan ka doonayaa ubad inay ii yeelato ayaan ka rabaa ee adeero waxaan doonayaa inaad isiiso oo aadan aabbahay iyo lacajecladiisa eegin waxa uu yidhi buraale inkastoo uu jiray nin dun ku xidhay oo reerale iyo caruur iyo xoolo badan waxba ugama baahni laba israba isuma diidayo waan ku siiyey aabbahaana waxba ugama baahnid anigaa idiin xiraynaya xoolo meel mar ah oo leh adhi iyo ishinba halkaas markii uu marayey ayaa ay hayn weyday dhool markaasaa waxaa ka soo duushay inay mashxarado hadalku waxba ma dhaafin markaasuu kala batay warfaa aad iyo aad ayaa rayrayntiisii uu isaguna ceshan kari waayey gowsdambeedka ayuu ka qoslay wuxuu gacan qaaday adeerkii